سياسي أحمد إسماعيل سماتر أياس ومالي لأن هنجباد دي وقل عسليد وقصود راي مقالة بورمي حارون تقبل كأوضر وحنا أول شيء إن أن وحبال وضلحان إن أيهو ذا كتشان أيان حدي أرور سياسي ديت كي سوان وكقيم كيرين دور شادة مدحتوية دا يطن أرور رضا سنة كفوضة إن قصوها إياه لباتن لباتن يافر يدو دونستيس لورا عيو مستر سماتر مكان نقون كرا سومالي لأن مدحوي محوه لعكاقة دوية هاي أرور سياسة دي تناسولية دانتا دالكا إيا دادكا قوقا تايقو آنكي قرانا ديقنين تا إيا هادل كي سادة فورتابة شادة أهيم حاي سي سومالي لانو قدقين واربحين تا إنانها أيا نداها كاقرهو قينا سيربادانو كدوغان أحمد إسماعيل سماتر بروفيسر سماتر أو ودنكا مريكان كفردقي سوها أيا سومالي لان ديبوغو صولابتا كدب إن مدأه أو أمسناه ودنك صوماليا قد يدي ساسيدا أو كلنا وغتر تمين مدحويني وحنا أو كلاكل ما يوجي قبح سياسة ديد مقالة دي مقدشو إي حارون تا ودنكا سي إساق أو حال عطكة إلاي دورشو أو ترتمين قلدرها دا سياسة ديد ياركتي دي أو أمسناه أيا إسبتشي إنتهسي كدب وحنا أو أركي دانتي سياسة ديدين أي وقتيقا كتشرتو سومالي لان وحنا او سمييي سيدا عي سمييان سياسيين بادانيبا مركا اي هدفكو دا كغوهن قوبان ودنكا سوماليا ان اي سومالي لان ديبوكو صولابتان كواسي او شيغا عرقتي اي امي سنايين ان اي خلدانيد او وقتيغان حادر كاه اي قادان ايان موقوفكا شعبكا جموريا دا سومالي لان او آنو سياسي وحسا مينا كولا هاين يوكوام احمد اسماعيل سماتر ايا سيبا لارن لوغو سودوويي جموريا دا سومالي لان وحنا او ودمري دمان باه قبولاد iyadoo isaga iyo Allah uu naxariistay Cali Khaliif galayda ay ku caan bixeen barnaamij tabliiqiya kaasi oo salka ku hayay Soomaaliland la wadaleeyay iyo Saami Qaybsiga oo ay salbu ka muujinayeen bariga iyo galbeedku Ahmed Ismaaciil Samatar ayaa waxa uu iskaga laabtay intaasii kadib wadanka Mareykanka hase yeeshay waxa uu ku biiray muddo kadib taasi oo uu ololihii lagu dooranayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 2017kii si weyn uga qayb qaatay urur siyaasadeedka hilaa ayaa saaxada siyaasadda soo galay markii Soomaaliland ururada ay dib u furtay taasi oo uu hoggaaminayay Ahmed Ismaaciil Samatar inka badan 10 urur siyaasadeed ayaana ka soo gudbay wareegii saddexaad ee doorashooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliland oo muran daba dheeraaday u dhaxayay labadii sanadood ee ugu dambeeyay ugu dambeyntii deegaanka bariga Burco odayaashiisa ayaa waxa ay ka soo saareen go'aamo qaraar taasi oo ay mucaaradka iyo muxaafidku ba si wada jir ah u aqbaleen iyo intii ugu badnayd urur siyaasadeed iyadu waxa se go'aamadaasi garafka ku dhuftay Ahmed Ismaaciil Samatar iyo sidoo oo kale Cabdullaahi Dareewal oo ilaa iyo hadda aan go'aankoodii waxba iska bedelin iyadoo sidaa tahay ayaa waqtigan xaadirka ah waxa ku soo beegmaysa xiisadda uu hoggaaminayo siyaasi Ahmed Ismaaciil Samatar taasi oo Soomaaliland uga soo hanjabayo gobolka uu ka soo jeedo ee Awdal noqoshada madaxweynaha Soomaaliland iyo kasoo noqoshada Soomaaliya ayaan ahayn wax isku sidkan marka loo eego shacabka quluubtiisa iyagoo oo go'aankooda gooni isu taagana qaatay 1990 siyaasi Ahmed Ismaaciil Samatar ayaan u fududayn waqtigan xaadirka ah inuu ka noqdo Soomaaliland madaxweyne maadaama aha oo uu aaminsanaa siyaasadda midnimada ee waddanka Soomaaliya muddo dheer taasi oo dantiisa siyaasadeed markii uu ka dhexarki waayeyna uu u soo leexday dhinaca Soomaaliland waana caqabada ugu weyna siyaasiga kan hortaala taasi oo aanu shacabka Soomaaliland kaga dhex heli karin cod buuran hanjabaadiisa iyo hadalka digniinta ah ee uu ka soo diray magaalada Buurame ayaa Soomaaliland waxa ay uga dhigantahay qaybo ka mid ah gobolka Awdal qurbajoogiisa oo aaminsan in Awdal State wax la yidhaahdo la sameeyo oo Soomaaliya ku biira ayaa hadalkiisani waxa uu noqonayaa horbaxanyo siyaasi Ahmed Ismaaciil Samatar diidmada hilaa iyo tanaasulka urur siyaasadeedyadii kale ayaa waxa ay muujinaysaa siyaasi Ahmed Ismaaciil Samatar inuu isku tirinayo beelaha darafyada oo haddii ay Soomaaliland dantooda ka waayaan meeshii ay dantooda ka dhexarkaanba u doonanaya maslaxadooda maadaama uu Soomaaliya isaga oo muddo dheer aaminsanaa ka soo jadeer wacday waqtigan xaadirka ana uu aragtida Soomaaliland aaminsan yahay isaga oo doonaya si fudud inuu ku tago masabka ugu sarreeya.